السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي لهانتي باخيارتي دا قيمها يقدرينتي حشبة دبان لغا مضانا وميل كستير توقتان كلس دوادا وروحي نغسو غاري قودهان دولك الدكتور سومالي دو إيا عالم كينتي ذكره وركو نوحي ديگي مرا يحرنت قود اي مغالة دار جيسي وكل إيا تلفيشك عالم غا بدا عاس 24 تيفي سيقود بدا وقود دار كرونا دوار كيغا كومغلي دونتان وحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray dhismaha cusub oo loo dhisay wasaaradda diinta iyo qofta Soomaaliland gudoomiyaha degmada Butor oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa si rasmi ah uga warbixiyay shir lagu nabadeeyay laba beelood oo walaalaha oo dirir ku kala dhaxmartay deegaankaasi waxaa magaalada Burcana si weyn loogu diyaar garoobayaa xuska maalinta qaran ee 18ka May. Xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan ugu baaqay shacabka magaalada Hargeysa inay u diyaar garoobaan xuska maalinta qaran ee 18ka May, iyadoona ay dowladda hoose shahaadeyn ku kala siinayso degmooyinka ay ka koobsato magaalada Hargeysa. madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safar ugu kicitimay dalka Gabar dowdeyal intaasi waxa hayaan qodobada ugu door koroon imika iyo haatadana isku diyaariya warkii oo faahfaahsan